madaxweynaha dawladda galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug naa dawladda galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor oo maalmihii u dambeeyay socdaallo ku marayay deegaanada galmudug ayaa waxaa maanta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ku soo dhaweeyey xubno ka socday golaha wasiirada galmudug xildhibaanada baarlamaanka galmudug maamulka gobolka mudug kan degmada gaalkacyo odayaasha dhaqanka dhallinyaro ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ee reer gaalkacyo madaxweynaha dawladda galmudug axmed cabdi kaariyo qorqor ayaana salaan qaaday dhammaan boqolaalkii shacab ee halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dawladda galmudug oo hadal kooban jeediyey ayaa ujeedkiisa u yimid gaalkacyo ku sheegay dardargelinta nabadeed iyo sidii maamulka galmudug uga qayb qaadan lahaa colaadaha ka jira qaybo ka mid a gobolka mudug iyadoona la filayo inuu madaxweynaha uu furo shirka looga hadlayo nabadda gobolka mudug taasi oo bili u dambeeyey ka jireen colaado soo noqnoqda islamarkaasina geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh kaafiin maxamed cabdi warbaahinta somali kaybal gaalkacyo dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah